xarunta dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay munaasabad xil wareejina. Wariyeena Xafsa Jaamac ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Munaasabadii hore sara loo soo gaasimay oo lagu qabtay Hotel Mansour ayaa waxaa maanta xilalka si rasmi ah loo kala wareegay xogayaha hore ee dawladda hoose Muhammad Waris iyo xogayaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay, waxaana xilkaasi si rasmi ah uu kala wareejiyay Duqa Caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Aydiin Sotelko. Munaasabadda xilkaasi lagu kala wareegayay waxaa goobjoog ka ahaa Barasaafka Gobolka Murooti Jeex Maxamed Maxamuud Jeel Yare iyo Cuqaal Waxgarad Odayaal iyo xildhibaano ka kala socda labada kala qaran iyo golaha deegaanka caasimada Hargeysa. Waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey munaasabaddaasi mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, hawladooduna waxaa ka mid ahaa gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyey xogayihii hore ee dawladda hoose, waxaana xilkaasi si rasmi ah ugu wareejiyey maamulka caasimada Hargeysa. Munaasabadda xilweejintani ayaa waxay ku beegantay xilmeel madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo habeen hore xilka qaadis iyo xil magacaabis ku sameeyey qaar ka tirsan xukuumaddiisa. Xamse Jaamac Xuseen, Kalsan TV, Hargeysa.